رئيس الوزراء حكومة فدرال كاي سوماليا دافر امتحان كقران فصل كلبية تبناد ايقود هان دالكا ارديدا وحكو براتي مغالوين كلاس عانود يبو هودلي او سند كان كبيرة امتحان كقران كاي دولة فدرال كاي قاضي سو دولة سوماليا سو بندكتي عيدان كسيدة غاركا او توبران اي ابو بكر صديق قد بدا ديبادنا وحاقيب كنقونايا مدافيع لو غراعي كونفورتا يبرتمها مارينكا قزاء markala kula wanaagsan qaar ka mid ah wararkan idin hayna ayaa daawateen imikana u diyaar garow qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan hadii rabbi raali ka noqdo oo habeen sabti oo axad ay soo galeyso taariikhdu waxay ku beegan tahay 22ka bisha 6aad ee juun sanada 2000 iyo waliba 24ka aanu diyaar garowno warkii oo dhameystiran aan ku bilaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu daafuray امتحان كقران اي فصل كلابية تمناد او قودهان دالكا لوغا فريست ورياه ايقاه نصر بشير علي وارباحين تقران كوقع برسن حفيز كرئيس الوزارة هيا وركان صدرت رئيس الوزارة حكومة الجمهورية الفدرالية الصومالية مدن حمسة عبد بره ايا مانت فري امتحان كدوكسيدة سريع دالكا اي سنة دوكسيات كالباكون سدحي لباطن لباكون افري لباطن واي سنة كان قليان ان كبادن صدني تدباكون او عردي wasaaradda waxbarashada hay'adaha iyo tacliinta sare ayaa hormarisay habka loo qaaday imtixaanka sanadkan oo loo diyaariyay qaab casri ah sida uu sheegay wasiirka wasaaradda waxbarashada hay'adaha iyo tacliinta sare mudane Faarax Sheekh Cabdi Qadir runtii halkan aad uga mahadcelinaya howlwadeenadii shaqada soo qabtay iyo kuwa u taagan maalmaha soo socda ardaydeena iyo waxaan u rajaynaynaa inay si degan oo wanaagsan imtixaanka ay ku galaan وحنا بلن قاضينا إن امتحان كمرك أولى ماله مدة أسبوعية يرجده هذا لقولنا ما يسترس حيتان كيسة مدة يرجده لقولنا ما يسترس حيتان كيسة يدور رنتي سنة كان آل لو استعمالي تكنولوجيا ده هي قلب كعصر جاء ديجيتاليزيشن كأو واحد بدن كتر كانت تري دونا ودم بنتي والدين توحان أبلن قاضني أرضي دبا إن عد الله لي عدي على شقته cabashada ay ka gelinayo oo ay online ka ku soo gudbin karaan cabashadooda ama han noqoto imtixaanka iyo sida u dhacay ama han noqoto natiijada soo bixi doonta Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in xukuumadda dan qaran ay waxbarashada u tahay himilo weyn oo ay u aragto mudnaan la mid ah amniga maalmaha imtixaanku socdo ayuu ugu baaqay dadka Soomaaliyeed in wasaaradda waxbarashada ay la shaqeeyaan si hagar la'aan ah si uu guul ugu soo dhamaado imtixaanka waxaan rabnaa in dadka Soomaaliyeed meel kasto joogan marka inay dareemaan mas'uuliyadaas maalmaha ay imtixaanadku socdaan in dhamaanteen aan askar u noqono wasaaradda waxbarashada oo aan kala shaqeyno imtixaanadka dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa meel kasto joogan inay qayb ka noqdaan imtixaanadkaas kala shaqeeyaan wasaaradda loo fududeeyo ardayda iyo hawlwadeenada iyo inta ka shaqeynaysa oo dhan oo lagu garab istaago ayaan rajaynaynaa insha Allah ta'ala hay'adaha amniga waxaan rajaynaynaa inay oo la faraya inay amniga sugaan oo ay suurta galiyaan bii'ad iyo environment oo ardaygu si deganaansho ah oo nabad ah oo kalsooni ku jirto oo imtixaanka ku galo dowladda Soomaaliya ayaa imtixaanka qaadaysa sanadkii 10aad oo xariir ah ayaa waxa sanadkan ku soo biiray magaalooyin cusub oo laga xoreeyay kooxaha qawaarijta sida Xarar Dheere, Ceel Dheer iyo kuwa aan horey fursad ugu heli jirin oo ay ka mid yihiin Laascaanood iyo Buuhoodle kuwaasi oo sanadkan laga qabanayo imtixaanka dugsiyada sare ee dalka marka waa himilo weyn oo xaqiiqowday horumar ayaa la gaaray meelo badan oo aysan sanadkii hore inoo suurtoobin inaan imtixaanaadka geyna ayaa la geeyay arday badan tiro badan oo tii hore aad uga badan ayaa fursad u heshay inay ka qayb qaadato sanadkan meelo aan la tagi jirin oo markaas mamnuuc ay ka ahayd runtii in imtixaanaad iyo waxbarashaba laga hadlo ayaa maanta imtixaanaadka looga fadhiya marka iyadana ciidamadii geesiyaasha ahaa ee suurta geliyay ee amniga sugay ee xoreeyay ee ardayda Soomaaliyeed fursad u siiyay inay waxbarasho helaan oo ay guryahooda ku bartaan oo imtixaanad ku galaan waa mahadsan iyagana waad u mahadcelinaynaa
arday Soomaaliyeed oo wax ku baratay magaalooyinka Laascaanood iyo Buuhoodle oo ka kala tirsan gobolada Togdheer iyo Waliba Sool ayaa waxa ay sanadkan ku biireen imtixaanka qaranka ee ay dawladda federaalka Soomaaliyeed qaadayso wariyahayaga Maxamed Cali Bile ayaa warkan Laascaana ka soo diray intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wasaaraha xukuumadda madaxweyne Xasan Xamse Cabdi Barre wasiir Faarax Sheekh Cabdi Qaadir wasiirka wasaaradda waxbarashada tacliinta sare ee federaal magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo ayaa maanta waxaa looga fariistay imtixaanaadka shahaadiga ahaa ee dawladda federaalka Soomaaliya ee fasalka 20aad waana markii ugu horeysay ee 73 sanadood imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare ee dawladda Soomaaliya looga fariisto gobolka Sool waxaana imtixaanaadka dugsiyada sare ee fasalka 20aad u fariistay arday tiradeedu gaaraysa 1150 arday waxaana dahfurkii imtixaanaadka ka soo qayb galay hoggaamiyaha ku xigeenka maamulka SSC Khaatumo Maxamed Shiine iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee maamulka SSC Cabdikariin Jaamac Dalmar waxaana ugu horreyntii halgaa ka hadlay oo ka warbixiyay ardaydan u fadhiisatay imtixaanaadka iyo inta goobood ee lagu qabtay wasiirka wasaaradda waxbarashada ee maamulka SSC maanta runtii waa maalin weyn oo taariikhiya 20 juun maalin sabti aan joognaa iskuulkii dugsiga sare Muuse Yusuf ee dahfurka imtixaanka shahaadiga fasalka 20aad ayaan ku dahfuranaa runtii ardayda Soomaaliyeed guud ahaan waxaan rajaynaynaa guul in imtixaanku guuleystaan gaar ahaan reer Khaatumo ardayda reer Khaatumo waxaan rajayn doonaa inay insha Allah tacaala inay ku guuleysan doonaan imtixaanka waxaa lagu geli doonaa laba goobood ama laba degmo degmada Buuhoodle gobolka Caan iyo degmada Laascaanood ee gobolka Sool ardayda guud ahaan galaysa waa 1104 arday ayaa imtixaanka shahaadiga u fadhiisanaya insha Allah tacaala hadii la yiraahdo intaa kadib waxaa lagu geli doonaa gobolka Sool saddex goobood jaacada Sool iyo jaacada Nugaal iyo iskuulka Muuse Yusuf maanta ku dahfurano gobolka Caan degmadiisa Buuhoodle jaacada Bariga Afrika lagu geli doonaa ardaas insha Allah tacaala waxaan rajaynaynaa guul hadii ila yiraahdo imtixaankuna uu fududyahay intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wasaaraha xukuumadda madaxweyne Xasan Xamse Cabdi Barre wasiir Faarax Sheekh Cabdi Qaadir wasiirka wasaaradda waxbarashada tacliinta sare ee federaal waxaan kale u mahadnaqaynaa madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Fariye oo runtii shaqo mug iyo miisaan la ka qabtay ugu dambeyntiina waxaa halkaa ka hadlayay hoggaamiyaha ku xigeenka maamulka SSC Khaatumo oo ka warbixiyay imtixaanaadkan maanta loo fariistay wasaaradda waxbarashada ee dawladda federaalka Soomaaliya ardayda imtixaanka galaysa saxaafadda shaqaynaysa ciidanka booliska ilaalinaya dhammaan maamulka ku hawl jira munaasabadda muhiimka ah 26 juun sanadda 2024 annagoo joogna caasimadda Laascaanood ee SSC Khaatumo farxad bay noo tahay in maanta imtixaanku noo furmo oo imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada fanfoorka runtii waxaan u rajaynayaa ardayda inay maaragtay guuleystaan fursaddan qaaliga ah ee laga yaabo inaan baryahan dalka iyo deegaanka soo marina ay ka faa'iidaystaan ilaahay nooga mahad celiyaan waxaan rajaynayaa inay ku guuleystaan natiijo waxaan ka keenaan waxaan rabaa inaan mar kale u mahad celiyo wasaaradda waxbarashada SSC Khaatumo shaqada mugga iyo miisaan kale ay ka qabatay inay hawshani dhacdo wasiirka iyo agaasimaha iyo howlwadeennada kaleba runtii waa arrin maalin taariikhiya weeye insha allah waxaan rabaa halkaas inaan kusoo gabagabeeyo maxamed cali bile warbaahinta qaranka soomaaliya magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool dowladda federaalka ee soomaaliyeed ayaa waxay soo bandhigtay ciidanka gaarka ah ee u tababaran waa ciidanka sida gaarka u tababaran ee la yiraahdo Abubakar Sadiiq wariyahayaga Maslax Mukhtaar Maxamuud ayaa warkan soo jeedinay dhiiggeyga ciidale dhacalkeyga umadale dalashadeena Soomaali askar darsan baanahay waa kuwa harka iyo hoyaadka u diida khawaarijta magacooda ayaa argagax ku ah horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka duurka ku dhumaalaysanaya waana geesiyaasha ku howlgelaya magaca saxaabigii weynaa Abubakar Sadiiq radiyallahu canhu dusha waxaanu saartee degta qoriga ee suray
ودارين كشعب كيو دل كينا بدبات شا ودارين كشعب كيو دل كينا بدبات شا قرر كسيدة قارك هاوتو برين يا أبو بكر الصديق أياه جيسيا العدو قارك كحسيدة قدودك وقوداتي فشليين هاقر داموين أيضا مع صنايين إني دول كهوتك وقسوا مليقان شعبك الصوماليين جيسيا شن أياه قبطها وبركة قارك إلا دقالن كارك كحسيدة يقو هوري قلوة قلقل هذا مهم كايكا سعودة قودهان دلك تليها دوكسيغة تاوبركة يا جنرال جوردن قاشان لعبد غادر محمد حسن لاسكا ايا قيسياشن اشر حيا مهيمة دا مقعا يكوه القليان يئن لدونو يو إلالنتا كرامضة ومدى الصوماليات اي دبك اوحن بارير واعد كسون تنتين مقع مقع يضا قوة وين دين تين اسلامك مقع عاد كسون تنتين وكو مقع بنتين وابو بكر الصديق يا اي شيء كر مقع السحدة عبد الرحمن اي بن أبي وحافة صصاص بقى وأنا شخصي أقول يا ربي أقري صاحبني ماذا رسولك صلى الله عليه وسلم ومركي قدك كجرين هجرتك وهذا أسعدين واتي يقول رعدين أيها قدك قنبضين صماء معكو يا ربك رسولك صلى الله عليه وسلم صاحبك يا أبي بكر إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا قال له يري ورا أبي بكر وهبقن وإله بأن سدحية مركا مقع ساقس كنت تنتين مركا وإله أقري صاحب نمر رسول صلى الله عليه وسلم ساس لأجيك هذا هل شاهدك واجبا إنا نحدي ناس كنا حريستان سد نحدي ناس كنا حريستان مركا ساس سفين نقو كرت مركا سيد نحدي ناس كنا يعني سكنا حريستان سيد لقوه لي كرا وعلقوه لي كرا عريمان سوص عدا كو كو هرتينا نحدي نسلان تاسكوب بالإنسان مرحبا بنت أضني كرتني كوالالكا ورني أستاذ كوب بريدي أض بريدي كرتو بريدين تسمعك أنت كنت كور قبك حالات والالكا سوما تنكلا اسمي شلاتين قوامها الدقالكا رجل اسكوب صوصكايا ما كان كوكو قبيلكا ما كان كوكو عزبيكا ما كان كوكو أونوكا كوكو كوحدة سوما نيكا مانتا ديكاكا اما داو عاقا بدبادة دي سلاواكا واكن والالكا جنبكا يكتاكا لما يسوما ساس لانجي كيدا نحريس نحذان وواجب مدى كوحيكتا سيفادة سدعات تراهم ركعا سجدا اولولو جدا صلاة دا. صلاة دا محلوقو تلماما عماد الدين سوما واتيرك الدين نيكا تاو فيا إلهي محبا لنقال إن الصلاة تنهى إيه؟ كو فحشاء معاكو عيقو منكر معاكو عيقو بغي فحشاء محالي إرادة وحاديك كادعة فافسة فحشاء إرادة صماء وحقالو هذي كادعة بل فافسة أو دادك كالقارسيسة منكر محالي إرادة وحاديك كادعة لكو قد إذا صماء أهلو قد أورو حسبه سوا قلب صماء ساسماء بغي كماركة محلي هذا بغي وعقدة وحقدة وعلى القوقاتك ساساس باه سيدو كلمة ذا حتى وبركة وعقلين تدوكسي قطة وبركة جنرال جوردن لابح ديق لمصلح محمد أيها قيسياشن سيدا قاركا أوتو وبران فريا إن ما أنت لجوغو حلي قاي شعبك الصوماليات كدو القادة لهايين مليشيات كفراكو تيرسكا أكلو ماليسينية قدودكا يكاقوتين الكهودكا وعائمك ديرتين توبر قارا واسمشا لوكماتو ساقبتان رئيس الوزراء حكومة الفدرال كاي سوماليا مدني حمزة عبد البرري أيام ما أنت وحاول دعه دقي دسمين عصوا يلان دونان وزارة ده ديجان كي يزبدل كعمل هذا يصدق كله يولي به هي أده يزبدل كعمل هذا أو يولي به طير دور كا هي أده NCA يو هي أده data protection كا يا هيئة تيادورك مركا أفرتاس هيئة دي مدى وزارة هاي ايا إن شاء الله هاد اسمي ياشو دميشن ايا لغا بالله بدونا وحان رجيني إن شاء الله دربدي بإينا دميشن مان وان أم هاد علينينا عدي كقيب قادتا كقيب قادتي أو هاوشاس كشقيسي وزارة هاس أما هيئة هاس ورنتي عليس بدن كهيستي حفيسي دا اي ديگان دا اي كشقيان ايا قول اينا مانت إن شاء الله ميشن عن كده حدقني
marka waa ku faraxsanahay ee waa un horumarka ee wadanka ka jira ee maalinba ee aan talaabo qaadayno dhinaca horumarka u sii qaadan ba kamid tahay ee waana guul insha Allah waan u hambalyeynayaa hay'adaha ee maanta meeshan aan uga dhex dhignay ee dhismayaashooda marka shaqo wanaagsan iyo guul ayaan idin rajaynayaa mahadsantiin muqaalkaasi waxa uu ahaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre oo maanta dhagax dhigay dhismayaal cusub oo yeelan doonaan wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada iyo waliba sidoo kale hay'adda isgaarsiinta qaranka iyo dhowrista xogta tayo dhowrka Soomaaliyeed imikana ku dhawaad 3,000 oo arday ah ayaa u fariistay imtixaanka dugsiga sare ee shahaadiga ah ee magaalada Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabeelle wariyaha Cabdiraxmaan Wadan ayaa warkan soo diray 2,781 arday ayaa maanta degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle ugu fariisatay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare oo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle oo maanta laga daafuray imtixaankaasi ayaa ardayda wajidooda laga dhahanayay farxadda ku aadan imtixaanka maanta ay galayaan maadaama ay u tahay maalintii koowaad ee imtixaanka ay u fariisanayaan isla markaana ka madambeysku u yahay imtixaanka dugsiga sare ee maanta laga daafuray magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe Cabdullaahi Cismaan Maxamed oo ka socday wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya isla markaana ku sugan magaalada Jowhar oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu hambali u diray ardayda maanta u fariisanaysa imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare ee degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle waa falo ag taagan yahay agaasimihii waxbarashada ee isteedka Hirshabeelle waxaan uga mahadcelinayaa asaga iyo asxaabtiisa kaalinta weyn ee mugga leh ee xagar la'aanta ah ee ay nagula soo dhaweeyeen ilaa maalinkan imaan ilaa maalinka maanta ah nala barbar taagan yihiin hadday tahay amnigeenna hadday tahay muxuu ahaa isheegeen goobtii aan degnay amnigeeda haddii ay tahay muxuu ahaa la shaqaynta maanta iyo wixii ka dambeeya waxaase dhan buu uga mahadcelinaynaa agaasimaha iyo tiimkiisa waxaan leenahay jasaakum ullah agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda Hirshabeelle Hamiin Muqtar ayaa waxa uu sheegay in kubac dhanka waxbarashada uu ka jiro deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle sanadba sanad ka dambeeya ardayda u fariisanaysa imtixaanada ay sii kordhayaan guud ahaan waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee maanta u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga fasalka 12aad ee dugsiga sare gaar ahaan ardayda Hirshabeelle ee deegaanada hadda anagu aan ku suganahay caasimadeeda waxaan si mug iyo miisaan lagu madaleynaa wasaaradda waxbarashada federaalka guud ahaan runtii dadaaladii ay nala garab taagneyd haddaan usoo noqdo Hirshabeelle 2,781 arday ayaa u fadhiisanaysa imtixaanka dugsiga sare maanta waxaa gabdho ah 1,038 waxaa wiilal ah 1,743 waxaa lagu gelayaa 7 degmood oo Hirshabeelle kamid ah iyo 15 xarumood runtii aad baan ugu faraxsanahay in maanta aan qayb ka noqono ama goob joog aan ka noqono ilaahay noo suurto geliya ilaahayna waxaan ka baryaynaa in dhammaantood ay yaani guulo ka gaaraan runtii waa mustaqbal aad yaani u wanaagsan in arday intaa la eg maanta ay ka gudbaan dugsiyada sare una gudbaan qaybta jaamacadaha Hirshabeelle sida halkan aan ka sheegnay waa fasalkii 8aad tiro badan ku soo kordhay fasalka 12aad ee dugsiga sarena sidoo kale sanadadii lasoo dhaafay 2 sano ka hor waxa u fadhiisatay 1,600 sanadkii hadda lasoo dhaafana 2,000 arday ayaa u fadhiisatay maantana arday 3,000 ku dhow ayaa u fadhiisanaysa sanadba sanadka ka sii dambeeya waxaa sii kordhaya caruurta Soomaaliyeed ee ku soo biirayso waxbarashada 7 degmo oo ka tirsan degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta si rasmi ah loogu daafuray imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare Cabdiraxmaan Xuseen Umar Wadan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed magaalada Jowhar magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa ku dhawaad 30 sano kadib waxaa loo fariistay imtixaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya wariyahayaga Maxamed Cabdullaahi Cumar ayaa warkan soo jeedinay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa maanta markii ugu horeysay looga fadhiistay imtixaanaadka shahaadiga ee dowladda tan iyo markii laga xoreeyay
كوحدة قواريشتي أرحان كدران صدن يسدح سنة كهور أيا عيالدير وقودن بيسي إن أرضي دو وحكو براتاي هلان فرصدن أوكالي دولادة فدراكي سومالي وقواريشتي كوحوريسي كان الدفاع دي أيا سلميدة مغالوين كالي الدلكة وحا عيالدير جارسيسي أديقاي حق أوليهين أرضي دو وحكو كدقتا إسكولك دقمدو عيالدير ودميها دقمدو عيالدير يقبلك قلقدود عبد الرحمن أحمد عمر عبد بري ayaa ardayda u fadhiisatay imtixaanaadka shahaadiga ah oo ay qaadayso dawladda u rajaynayeen nasiib wanaagsan maanta waa maalin weyn waa maalin ku weyn ardayda waa maalin ay nasiib u yeesheen ardayda hadaan arko ardayda taagan oo runtii 30 iyo dhowr sano kadib markii ugu horeysa nasiib u yeeshay in imtixaanka shahaadiga ah oo dawladda ay qaadayso kuu ugu horeey galay noqdaan sidoo kale waxaan idin rajaynaa nasiibkiinu inuu idin saaciido nasiib gaar u tahay ardada meeshan ka baxday maanta macallimiinta ka ah ee halkan ku sugan ayagana fursad gaar ah maamulka iskuulka ayaa dhankiisa ardayda la wadaagay qodobada ay tahay inay ilaaliyaan waxayna u rajeeyeen nasiib wacan iyo dadaal su'aalaha oo dhan hal su'aali ha dul istaagin adiga oo dayacaya su'aalaha kale oo aad ka jawaabi kartid in sanadka dambo ay kormeerayaashu ay soo qaadaan boorsooyin tiro badan iyo arday tiro badan oo buuxinaysa barxaddan ay soo noqoto maadaama aan ku jirno soo kabsi mar kaleba waxaan u mahadcelinaynaa tiimka federaalka iyo dowlad goboleedka galmudug mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha waxbarashada heer federaal iyo heer maamul goboleed ayaa dhankooda sheegay in ciyaal dheer maanta ay heshay adeeg muhiim ah oo ka maqnaa 33 sano kali waxaan ku darayaa muhiimadda ay tahay imtixaanka ma dhibanno ardayda isdareema walwal wax walba barbaran isgeli imtixaanku wuu fudud yahay si muhiim ah loo fikiraa fiican oo ah ardayga marka koowaad markuu imtixaanka galayo waa inuu marka hore bisin qabsada wax kale ma dhahay ardayga aan la dardaarnay wax lii soo dir waa arday waxaan la falgeli doonta doodu maalmoodna waa arday waxaan idinku furayaa awaamiirta wasaaradda inay fariiso kulli waa la wada socotaan beejka wasaaradda dhammaantiin fariimaha idin soo gudbinayo imtixaanka waxyaabaha laisaga baahan yahay ardayda maanta u fadhiisatay imtixaanaadka shahaadiga ah ee iskuulka degmada ceeldheer ayaa mahadcelin ballaaran u jeediyey dowladda federaalka ee soomaaliya iyo maamulka galmudug oo suuro geliyay inay galaan imtixaanaadka shahaadiga ee dowladda horta xahayd aad ugu mahadcelinaa maamulka dhammaan maamulka degmada maamulka iskuulka dhammaan madaxa waxbarashada galmudug wasaaradda federaalka aada u mahadsan yihiin waxaan rajaynaa inaan ku guuleysto anoo halkan kusoo dhaweynayo maamulka degmada ceeldheer guddoomiyaha iyo hogaamintiisa iyo heer federaaleed ee dowladda imtixaanka xagga ay qaadayay iyo kale degmada ceeldheer ee gobolka galgaduud ayaa ka mid a degmooyinkii ugu dambeeyey ee laga xoreeyay kooxda qawaarishta ee shabaab kuwaas oo ay gaartay neecawda dowladnimo maxamed cabdullaahi cumar warbaahinta qaranka waa tahay weli wararka ardayda imtixaanka guud ahaan soomaaliya inta badan gobolladeeda u fariisata ayaan ku guda jirnaaye haddaan muqdisho usoo laabano kumanaan arday ayaa goobo kala duwan waxay imtixaanka shahaadiga ee dowladda soomaaliya qaadayso ugu fariisteen magaalada muqdisho wariyahayga cabdirashiid rashka ayaa soo koobaya warka kumanaan arday soomaaliyeed ah ayaa mar qura u wada fadhiistay imtixaanka shahaadiga fasalka 20-aad ee dugsiyada sare sanad dugsiyeedka 2023-2024 ardayda imtixaanka shahaadiga fasalka 20-aad u fadhiistay sanadkan ayaa waxa ay gaarayaan 37,038 arday guud ahaan dalka qaarkood oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka warbixinaya dareenkooda iyo rajada ay qabaan magacaygu waa hanad maxamed ibraahim waxaan ku galayaa jaamacadda hoob waxaan rajaynayaa in arday dhammaan maanta waa maalinkii ugu horreysay waxaan noo furmi doonaa maalinkii ugu horreysay waa maalinkii imtixaanka waxaana muddo sugaynay dhammaan waxaana waxba waqti badanaa soo gelinay waa maalinkii ugu horreysay waxaan rajaynayaa dhammaan ardayda soomaaliyeed waxaan ugu hambalaynayaa inay natiijo fiican helaan insha allah dareenkayga maanta mala soo koobi karo waxaan rajaynayaa guul maadada kemistriga iyo technologiga maasha allah maanta waxaan rajaynaynaa guul iyo dadaalka 12 sano aan soo wadnay inaan ka mira dhalino maanta waxay ii tahay farxad aan soo koobi maadaama aan marxaladiia heerka sare maxaa rajaynaysaa maanta waxaan rajaynayaa insha allah imtixaanka gaaro
قار كمد والدين تأرضي الصوماليات إمانت امتحان كجلسة أو ظروف أدوكس وكورية عروض تودا أي يقول أرجيي قد حان أرضي الصوماليات إمانت امتحان كبلوضي أيقوا نصفي حسين حاجي دقن دقمة وذجر قار أهان مدينو ها امتحانك هاي قلا يويل كيجا ليبان عبد النور عبد الله اسكول كي هيغن ها هيغن ما شاء الله وحان رجينا قول قول امده الصوماليه ملك استي جوقتان انه الهي غوشا وافجيو سيبا قبل كبنادر انه او قول سيو ما شاء الله ملك استعرورتان ساك 12 كي ربي ايماده مرك الهي وحان كرجينا هوي الما اغونا كرسني سنه وا وحان الهي كرجينا امده الصوماليه ضمان ملك استي جوغان انه الهي قول سيو خلين كودنا خلين كي كوريه كدغو waxaanka waxa ay galooyay labo gabar iyo wiil ay galooyaan ma sha Allah waxaan u rajaynaynaa ardayda Soomaaliyeed dhamaan oo imtixaanka galeysa maanta insha Allah ardayda kaalinta koowaad gasho inay qaato ma sha Allah gobolada dhan waxyaabaha ugu waaweyn ee sanadkan ku cusub imtixaanka shahaadiga fasalka 12 ee dugsiyada sare ayaa waxa kamid ah in lagu guuleystay imtixaanka in la gaarsiiyo magaalooyin cusub oo aan hore loogu gali jirin waxana kamid ah Las Anod, Buholle, Erler, Afmadow, iyo sidoo kale Erwaq. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya, Mudane Hamza Cabdi Barre, ayaa si rasmi ah u daafuray imtixaanka shahaadiga fasalka 12 ee dugsiyada sare ee sanadkiisa 2023-2024. Maanta waa maalin weyn, waa maalin qaranka muhiim ah oo ay xaqiiqoobayaan himilooyin waaweyn. oo dalkan u leeyahay waxbarashadu waa himilo weyn oo xukuumadu ay maxaa ku dhahay aragto sida amniga ay muhiimadiisa loo siiyay in ay lagama maarmaan tahay in asagana dhinaca kale waxbarashada loo siiyo imtixaanadkii oo dalka dugsiga sare ee sanadkan waxbarashada 2023-2024 وهذا أمر إن أنا سي أوفيشلي أيو إنه فري يعني. سنة كم تحانكا وحمانتو فلسطين أرضي جاريسا صدني تطبقون إيو صدزة أرضي سومالية دا وحن تحانكا مانتو جوجل يا بقول صدر له جابات أو كم دا جودة هندلكا صدق كله دكسية دا تحانك جريا وحي جاريا تطبق بقول صدني له دكسي أو دلك كويا لا عبد الرشيد محمود محمد ورباهين تقرنكا مجال هذا مقدش. waxaasi toos u daawanaysan warka TV ga qaranka Soomaaliyeed xarunta dhexe Muqdisho ayuuna idin kaga imaanaya imikana wararkii dibadda yuhuuddu mar kale waxay gantaal ku garaacayaan Rafax ugu yaraan 45 qof ayaana ku geeriyootay saacadii ugu dambeeyay ciidamada Israa'iil ayaa duqeymo culus ku garaacay deegaan ka tirsan koonfurta ee bartamaha Mareykanka qasay halkaas oo ay ku dileen ugu yaraan 45 qof oo Falastiiniina sida ay xaqiijiyeen goob joogayaal iyo ilaha caafimaadka qasay dadka deegaanka ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay labadii maalin ee la soo dhaafay xoojiyeen duqeymaha cirka iyo dhulka ah ee Rafax halkaas oo isku dayayaan inay qabsadaan ciidamada Israa'iil ayaa weerarka Rafax bilaabay horraantii bishii May waxayna qabsadeen qoyiga iyo waliba bariga iyagoo hadda ku sii siqaya dhanka galbeed ee Rafax waa tahay qodobkaasi dibadda ayaa ugu dambeeyay gudahaan warkii habeenimo aad kala socoteen TV ga qaranka Soomaaliyeed intaan warkaan war la madaysu weeyaan doona hadii rabbi raali ka noqdo dhamaantay waxaan idin kaga tageyna fi amaanillah.